بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلتو ونكسن دمام باقيار تندا ونساي كسو دوالا برامش كيني وعي قلنتا عافماتك بشدا لسيني برامش كن وكداوتان سومالي تي في ساعدها نوكالي وحا صوت يارية اما سورة قلنتا ريسكالي وافريكان كوميونيتي اليميديان سيرفيسز هي وليبا واحدة عافمات كبود اما قلبين من يابلس برامش كاسي وحا هلكن مرتين نوغا أو هذه تيار نوسو تبسا وإفراح من يوسف أو كسر توعد عظمتك إفراح كسر دو استوديو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واندوه شو هي حي مانتا برامج كا أتقوى يجي لسان بشدة والله مانتا برامج كا نهاكم في حي ما إن بشدة إذا كوا يجي لنا واحد حي برنامج عهور يا أغلب كوميونيتي النقبة والله يراهدو بابا سيرت وباصيرت وعذر كان وباصيرت ليه؟ هاهي وانقرت مركا عذر كان وباصيرت ها هي هاي أو بالضبط أو بصير الحاكة أنا عذر كان وباصيرت وح والله منه وعند كلها قصة كسر بحد الله بره إنترنال يمد لي ده هذا إنترنال كلها كسر بحد يعسترنا لو بنان كسر بحد مركا عذر كان مين سورس كنا وح وين سحرة وقف كويستك علاش او تاغن بلشد انه نحط سيده او بدن تاي علاش وي تاغن ويرت هي قف كويرا مسقول بانغلا ديلي مسقول بانغلا او سوماليا ما اركيس اما وطن فيها جوجو اما قربها جوجو وان مركا waxa weeye in markii qofku saxarada ku adkaato in malowadkeen uu kulay xidid yar yar oo ku hareersan oo maxay tahay duuliyaal yar yar oo ku hareersan oo dhig ma kala qaado wadnaha geeya jirka ku wareejiya marka qofku markuu saxaroodo saxaradii waxay malowadkii ku soo marisaa si xoog oo cadaadis marka xididadiiba waxay sameysmeeyaan way bararayaan marka maalin walba markuu qofku musqushii kala ugu saxaroodo way bararayaan xididadii bararkiiba sii badan ayaa deetana way dilaacayaan waxay noqonaysaa marka inay noqdaan laba kuu soo yar yar mid gudaha ku jirta iyo mid banaanka ku jirta oo halka dhiig leh marka ta gudaha ku jirta inta badan dadku waxay dareemaan marka ay masuul isticmaalaan ayay waxa ku arkayeen saxaradoodii dhiig ala dhiig baan saxaradoodii buulay tan banaanka uu taaban kara qofku yoo way way uu dareemayaa banaankiiba iska taala ta gudaha laakiin ma dareemi karo qofka waxa uu dareemayaa cuncun aad u farabadan marka ay ku kacsan tahay xalay dhaxdaa ay tabaasiirtuna qofku ma fariisan karo waxay leedahay dukaan badan garaac farabadan bay leedahay marka aad bay u dhib badan tahay marka waxa looga hortagayaa bulshadu inay cunto waxyaabaha fiber ku badan yihiin sida digirta oo kale garowga oo kale waxyaabaha qamadiga ah bahashana kale oo cabiya hatuur habeenkii halmaale waxa la yidhaahdaa meti muuse caloosha jilbisaa marka dadka calooshu taagantahay waxaa laga rabaa 1 month oo straight inuu wado habeenkiina koob uu ku qasto biyaha aroortiina uu koob ku qasto waxay saxaysaa sistemkiisii marka uu bishaa dhammaysto waxay noqonaysaa qof buuxa noqonaya qof aad iyo oo musqusha gala iskana yareeya waxyaabaha caloosha joojinaya bariiska faraha badan baastada faraha badan waad cuni kartaa soomaalida inay mahay bariis iyo baastana daynana hadday wax waliba dhacaan laakiin waa inaad kulli saaqdaa ku dheeli tirataa dee wax maaragtay caloosha ku jilcinaya habeenkii oo kale garoobaad cuni kartaa oo fitamiin iyo lafaha kuu dhisiya dhiigga kuu kordhinaya calooshana kuu socodsiinaya digir baad cuni kartaa oo ka nafaqo badan hilibka marka waxaa la rabaa qofku inuu calooshiisa la dadaalo haddii kale had ogto waxay kugu noqon kartaa colon cancer cancer bay isku bedeli doontaa marka qofku waa inuu isla dadaalaa oo uu calooshiisa ka shaqeeyo damaar uu calooshiisu jilicsan tahay damaar ay babaasiirtu ka baabacdo okay ma jiraan marka qalliin xagga dhakhtarka oo lagu sameeyo marka uu qofku dareeno waa in horta dhakhtarkiisa uu tagaa oo la baaraa heerka ay taagantahay stage kala leedahay 1 2 3 bay kala leedahay marka dhakhtarku wuxuu siinayaa cream yaroo la ismariyo boomaata oo maarta iyo kaalmaatiya haddii marka ay xadka ka baxdo qofku waxay noqonaysaa in laga qalo dadka qaar laga qalay oo ka bogsaday waanu aragnay dadka qaar inta laga qalay ay calooshi haddana halkii uu ka bilaabay calooshi sidii taagantahay oo dib ugu soo noqotay waanu aragnay marka hadda uu toolay tan gudaha weliba ku jirtaa halis ah kansar bay isku bedeshaa aakhirka dambe marka qofku waa inuu isla dadaalo oo calooshiisa socodsiiyo si ay maaragtay aanay bahashaasi ugu kicin waa waxa weeyaan xanuun aad u fara badan bay leedahay gudaha iyo banaankuba marka ay qofka ku kacday calooshu weliba aad ugu taagantay especially dumarka uur kale oo
kale way ku kacdaa marka dumarka uur kale waa inay yana isla dadaalaan fiber cunaan si aanay caloosha isku taagin waayo cadaadiskii ilmaha iyo saxaradiiba isku qabanaysa marka waxay noqonaysaa qofku inuu maaragtay musqushii ka baqaba inuu dadka qaar baba ka baqayo kule iga daabama sirba ay waxa musqushii dumarka qaar qof walba maaha qofka calooshiisu adag tahay oo dhan babaasiirtu babaasiir uu leeyahay marka bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa inay isla dadaalaan oo calooshooda socodsiiyaan oo aanay calooshu istaagin wax waliba wuxuu leeyahay ka hortag intaana kugu sii badanin cudurka inaad ka hortagto oo aad maaragtay isticmaasho waxyaabaha aad naftaada u fiican ee caloosha ku socodsiinay waa gartay marka cudurkan babaasiirta dadka qaar waxaa jira kaba xishooda inay dakhtarkii tagaan oo ama dee ceeb oo haystaba horta in cudur ceeb ma leh laakiin waa runoo dadku way ka xishoodaan oo maama dakhtarkaan is hoos dhigi karayaan dabadayda tusi karaya bay kuleeyihiin laakiin xanuunku markuu kaa bato ay meel daran aad slig aad gaadho waa tusaysaa foole hadday timaado guda qarsiina hadday marka hadday foole ku qabato nin iyo naagna waad isku dhigaysaa si ilmaha lagaaga soo saara marka markuu xanuunku qofku si saa'ida u qabto ka bato uu tegaya dhakhtarka marka laakiin inta qofku isagaaba isla dadaali karo calooshiisa oo uu ka shaqeeyo ula dadaalo unbay ku xidhan tahay waan gartay marka waa inuu isla dadaalo dadka qaar baa waxay cabaan brun juice bay cabi karaan waddankeeniyo kale waxaa la samayn jiray anaga hooyadayda baan garanayaa xamarta ama raqayga ayaa la ridin jiray habeenkii subaxiibaa deetana la miiri jiray maya galabtii bay ridin jireen subaxii baa deetana la miiri jiray sonkor yar ama malab yarba ku jirsan jireen habeenkii bay cabi jireen aroortiisi ay maaragtay calooshu u dhaqaaqdo ha laakiin dee waddankan wax walbaa yaala kiriin baa yaala dawooyin sharoobo lacabaa yaala dawooyinkan waxaa ka fiican waxyaabaha naturka dabahashan oo kale waa natural systemkay kuu saxaysaa anywhere farmasi kastaa haya meel kastay ka heli karaa marka tani systemkay kuu saxaysaa laakiin lama rabo one day baan cabo waxba igama keenintii soomaalida waxaa la rabaa daily inuu cabo subax iyo habeenba one month ma jiraan system kale oo qofku isagoon dawana qaadan waxaana cabin uu calooshu socodsiin dee way jirtaa natural buu ku socodsiin karaa waxyaabaha fiberka ku badan yahay cunaya sida garow oo kale digirto oo kale maxay hayta waxyaabaha qamadiga oo badan galaas biya inuu cabo biyaha waa number one aroortii markuu saa qofku usoo tusoko biyo oo cad inuu cabo weyn marka calooshu faa'iido badan haddii kale dhabar xanuun baan ku daynayn hadda calooshuquraacda waa important markaad cabto biyaha kabacdi inaad quraacato waa important waxyaabo badan oo fiberka ku badan yahay cunno oo la cuno oo natural oo dadkeena cuni karaan ayaa jira oo ku socodsiin karaan caloosha siriyaal baa jira boorash buu cuni karaa waxyaabo fara badan buu cuni karaa laakiin de innaga waxa weyaan quraacna lama cuno qada buriska caloosha lagu ridayaa marka dadkii u reebi calooshoodii mar hore qalasha colon cleanser buu tegi karaa qofka istiraaxda dee waxaan maarta calooshaada weyn ku tegi karaa hadda meelahaba laynoo furayo oo gabdho soomaaliyeed joogana caloosha lagu nadiifiyo la isku toobo meelo badan baa jira way tegi karaan dadka okay ugu dambeyntii maadaama barnaamijkeenu wacyigelinta uu yahay xiliyadii qaboobaha inaynu ku jirto maalin idi galay maxaad kula talinaysaa bulshada waxaan kula talinayaa bulshada qabowgii baa lasoo galay tallaalkii in la qaato inuu shaafka dadka qaar baan jeclan inay qaataan laakiin waayeelka iyo dadka macaankale iyo dadka maaragtay diikar kale waxaan kula talinaynaa inay qaataan fulushaadkoodii hadduusoo karoonihiina weli u joogaa meel inagama tegin maaragtay wuu yaraaday laakiin inay qaataan tallaalada fulushaadka ayaanu kula talinaynaa bulshada isla dadaalaan qabowgana ay iska ilaaliyaan meel kastay ka heli karaa marka tallaalkaas tallaalka anywhere walgreenka dakhtarkuuda farmasiga iyo t b s-ka meelahaas oo dhambe kaar fuudko kale kaasko kale maxay tahay v oo kale way ka helayaan anywhere bay ka helayaan maxay hadire qabowgana inay iska ilaaliyaan markuu inta kusoo galo insha allah biidni illah intaasaan ku wacyigelinayaa bulshadeenna halkaasaan kaga baxay maanta barnaamijkeenna waa hagaag halkaas waxaa noogu dhamaaday barnaamijkii aynu ku wacyigelinaynay bulshada dhinaca caafimaadka barnaamijkan waxaa soo diyaariyey african community and medical services iyo weliba waaxda caafimaadka guud ee magaalada minneapolis halkan waxaa marti noogu ahay difaac axmed yuusuf oo iyaduna ka socotay waxdaasa caafimaadka waa anigoo hibir yuusuf ciisa iyo somali tv oo idin leh sida ay kuna sugan